qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan xaafadda 18 May oo ka tirsan xaafadaha magaalada gabeli gudaheeda ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey biyo la'aan soo food saartay toddobaadadii u dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, biyo la'aanta soo food saartay magaalada gabeli ayaan ahayn markii koowaad, iyada oo soo noqnoqotay muddo dhowr sannadooda. Dadweynaha reer gabeli ayaa waxay in badan ka cabanayeen dhadhanka biyaha oo ah milix ay aad ugu badan tahay. Xaaladda biyo la'aanta ee gabeli ka jirta ayaa waxaa loo aaneynayaa sida ay noo sheegeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka degmada gabeli inay ijiinadi xumaadeen. Walow aanu ku booqan qornay qaar ka tirsan xafiiskooda maamulka ayaa waxay noo sheegeen oo kale inay hawsha gacanta ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, biyo la'aanta ka dhacday gabeli ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli lagu jiro bisha Rabadaan oo ay dadku biyaha aad ugu baahan yihiin. Isku soo wadato, biyo la'aanta ayaa waxay soo noqnoqotay muddooyin aad u fara badan. Sida aad hore ula socoteen, wasiirka wasaaradda biyaha Saleeman Yuusuf Cali Koore ayaa muddo dhoweyd waxa uu la wareegay oo uu saxaafadda gabeli u sheegay inay la wareegeen maamulka biyaha. Hase yeeshee, weli waxaa soo baxaya in ay maamulka biyaha gabeli gacanta ku hayaan maayarka magaalada gabeli maxamed abiin cumar cabdi waa kuwan hadaba qaar ka tirsan dadweynaha xaafadda 18 May oo ka cabanaya biyo la'aanta haysata. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa biyo la'aan ma ka cabanayna, waxay naga maqaynay ilaa 12 anugu baaqaynaa inay biyaha noo soo dayaan haraadka naga bixiyaan oo baahida ay naga reebaan biyaha iyo kadeedka. Waa rabadaan, lama biyo la'aan karo. Ciid baa soo socota, deedu waxaad ku suxuurato, ma jirikaan baa wax kuu tari aad la wareegto, waxba kuu tari maayo. waxa weeyaan ilaa 5 qof ma badnina anagu, laakiin biyo haddana waa loo baahan yahay. Lagama maarmayo, lagama maarmayo. Ciida naga badan baa jiro go'doon oo naga caruura yaryar, annaga labada jirkaan waabay nagu filaanayaan. Nuuradaad bulala dhadaa, waxaan u baahna walaal biyaha la cabayo, ambasa lagu maadhanayo, ambasa kaniifka lagu galayo, kuwaasoo aadan helin sadexda xishoon baa farafar xisho. Maalinta ay soo dhacaan aanu habeenki biyo maalin aanu soo jeedna yaro fooste barkeed ay nagu soo dhacso. Hagar laan biyahaas oo aad caruur iyo erool baad u baahanahay, waxaan u baahanahay biyaha inaad nalaga garatiro. Dhammaan xaafadaha iyagu isku wada abaan biyo la'aantaas, boodna nama yeesho maadaama ay bambada nagu jiraan biyo noomashoo boodiya. Markaasaasoo walaalkaaga baahan hadaad adigu xaafaddan aan ka tirsanay 18 May, waxaan ku xasana mudeynta dheganogon biyahelna biyo noo soo dhaaya anaga Usmaan Cabdi Bade, Telefishinka Badda Cas, magaalada Gabeli.